hadallada lagu hadlo, kelimooyinka insaanka uu yidhaahdo, kelimooyinka u fadliga badan, hadal lagu warramo, kelimooyinka ugu qiimaha badan ayuu khudbadeenna ka warramaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu tilmaamay inay tahay kelimooyinka ama hadallada lagu hadlo kuweyda ugu fadliga badan cinda allah, allah agtii tabaaraka wa tacaala. Nabigu waa tuu lahaa kelimooyin waxa u fadli badan afar. Afartaastaad ka bilowdo wax dhibahi leedaha ma lahantayda kale, oo afartaasi mid allaaliyo middaad doonto ayaad hadalka ku bilaabi kartaa, oo subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Allah hadduu jecel yahayna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u jeclaa. Waatuu lahaa afartaa kelimo inaan idhaahdo ayaan ka jeclahay qorxi intay u soo dhalato waa dunyadoo dhan inaan idhaahdo subxaana allah, oo macnaheedu ay tahay allah ayaa xumaano idil ka hufan, allah ayaa nuqsaano idil ka hufan, allah tabaaraka wa tacaala ceeboo dhan ayuu ka sarreeyaa. Walxamdu lilah, mahadoo idil allah baa iska leh, mahadnaqoo dhanna rabbiyaa xaqu leh. Nicmooyinka rabbi uu na siiyo waa fara badan tahay. Insaan walba naftiisa hadduu eego noloshiisa dib u raaco, makhluuqaadka ku heeran uu fiiriyo, nicmooyinka rabbi uu na siiyo waa fara badan tahay. Alxamdu lilah, allah ayaa mahadoo idil iska leh. Allahu akbar, allah ayaa shay walba ka weyn, makhluuqo idilna ka weyn. Allah isagaa abuuray makhluuqa dhammaantood, khalqigii iyo qadarkii unbayna soo hoosgalayaan. Wuxuu ku soo gabagabeynayaa qofka laa ilaaha ila allah, kelimadii tawxiidka qofka uu odhanayo, qirayo, qalbigiisa ka soo goynayo, cid xaq lagu caabudo inaysan jirin ilaa rabbul caalamiina tabaaraka wa tacaala maahan. Kelimooyinkan walaalayaal aan aad iyo aad u badinno, maxaa yeelay insaanka had iyo jeeraaba dunuub buu galayaa, gafaf iyo qaladaad ayuu galabsanayaa. Waxaan u baahannahay dunuubta inaan iska dhaqno, waxaan iskaga dhaqi karno oo iskaga tirtiri karno waxaa ka mida bal ugu weyninka badan waa adkaarta, oo ay ka mid tahay kelimooyinkan afarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa arladan guudkeeda ma saarna qof afartaa kelimo yidhaahda ilaa dunuubtiisa ayaa laga tirtiraa, dunuubtiisa ayay dhaqayaan, dunuubtiisa ayay suulinayaan, walow dunuubtaasi badda hirkeedaba ha soo dhaafaan, dunuubteeda ayaa lagaga tirtirayaa. Taa waxay keensanaysaa allah inuu raalli kaa noqdo darajooyinkaada in la kor yeelo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo saxaabadiisa la joogo ayuu ku yidhi, khuduu junnatakum, war waxaad soo qaadataan gaashaankiinna. Dagaal marka la geliyo inta badan warmaha iyo seefaha iyo gabuunada imaanaya, qofka wuxuu iskaga difaacaya waa gaashaankii. Markaasay saxaabadii yidhaahdeen, amin caduwin qad xadara yaa rasuul allah, oo rasuulkii allow ma cadow baa soo xaadiray oo magaalada kaabigeedii yimid ilaa aan soo qaadanno gaashaankeenna, dagaal aan isku soo diyaarino. Kaasu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, khuduu junnatakum min annaar, war naarta gaashaankiinna ka qaata, oo waxaad tidhaahdaan kelimooyinkan afarta, subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Kaasu nabiga wuxuu yidhi, fahunna almunjiyaat almuqadimaat almucaqibaat, wa kuwa insaanka qiyaamo badbaadinaya idanka alle tabaaraka wa tacaala, ayagoo hor soconaya imaanayaan, gadaashiina waa soconayaan, waa waardiyaynayaan, waa kelimooyinka afarta waaye. Markaasuu nabigu yidhi, wahunna albaaqiyaatu saalixaat, waana kuwa baaqiga ah, ajirkeedu iyo xasanaadkeedu baaqiga u yahay, haddana waa kuwa wan wanaagsan ku dadaala,
waa inaan ku dadaalno. Waxaa laga yaabaa inteenna badan inaan ku mashquulsannahay waxyaaba maala yacniya, fadho ku dirrikiyaa lagu mashquulsan yahay, hoolo aan wax kaa galay la arag, iska daa inaad khayr iyo wanaag aakhira ka helayday adduunkaada aadan ku badbaadayn, dembinu kaa soo gaaro ma ahane, ayaa maantoo dhan la falaqaynayaa. Qayb yar iyo wakhti yaroo aad goydo ayaa laga yaabaa intaasoo xasanaad iyo jura inaad ku shaqaysato. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tuulahaa subxaana allaahi tamla'u lmiisaan. Qofka inuu yidhaahdo subxaana allah, miisaanka ayay buuxinaysaa. kaasuu nebigu wuxuu na tusinayaa shay aan fahmi karno, aan dareemi karno. qofka subxaana allah inuu yidhaahdo arlada iyo samada inta u dhaxaysa oo xasanaada ayaa loo buuxinayaa. saxaabadiisa nebiga isagoo la jooga maalin kale ayuu wuxuu ku yidhi maa ahqalahunna fi lmiisaan, allah miisaanka maxaa ka culays badnaysiiyey? markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam shantiisii farood ayuu nebiga sidaa u fiiqay, alla miisaanka maxaa ka culays badnaysiiyey? waa shanta ah. markaasuu nebiga afartii kelima sheegay, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah allahu akbar. markaasuu nebiga wuxuu yidhi walwaladu saalix yutawafaa lilmar'i lmuslimi fayaxtasibuhu cinda allah, waa caruur yaroo wanaagsan, qof wanaagsanna uu dhalay aabbo wanaagsan, kadib laga oofsaday, sabrayoo dulqaatay, alla camalka noocaasiya weyni badanaa qiyaamaha. haddaba acmaasheenna walaalayaal, kuwayda ugu miisaanka culus ayay ka mid tahay adkaarta oo aan ku dadaalno kelimooyinkan, gaar ahaan inaan ka warhayno, fadli iyo faa'iido aad iyo aad u badan ayay leeyihiin. waxaa laga yaabaa qofka haddii wirdi yoomiya uu samayso, bal nafsadaada weydii, wirdi yoomiya ma leedahay? meeqa goor ayaad maalinkii subxaana allah iyo alxamdu lilaahi allahu akbar meeqaad akhrisaa maalin walba? bal nafsadaada dib u raac, adiga isfiiri. bal nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin walba waa tuulahaa 100 goor ayaan idhaahdaa, ama xadiidkii kale 70 goor ayaan akhriyaa astaghfirullah. riwaayadii kalena waxay ahayd 100 goor ayaan maalin walba akhriyaa. bal nafsadaada fiiri markaa, bal u fiirso. haddaad is tiraahdo subxaana allaahi oo keliya 100 goor maalinkii akhri, maxay waqti oo kaa qaadanaysaa? bal dib u raac. waxaa laga yaabaa qofkeenu ugu carabka culus inuu subxaana allaahi 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inay ku qaadato inuu 100 goor akhriyo. bal nafsadaada fiiriyo, dib u raac. bal maalinkii meeqa daqiiqad haysataa? intaad ku samayn karto daqaa'iqana bal eegoo fiiri, maalinkii iyo habeenkii 24 saacoo min 6 daqiiqo ah waa 1440 daqiiqo waaye, daqaa'iq aad iyo aad u fara badan. bal meeqa daqiiqo ayaad akhri kartaa? subxaana allaahi bal 3 daqiiqo si, alxamdu lilaahi intoo kale, allahu akbar iyo laa ilaaha ila allah, dhammaan waxay isku noqonayaan 12 daqiiqo. bal u fiirsa halkaa, 12 daqiiqo oo aad meel intaad fadhiisato min 100 goor intaad aad akhriso waa fadli iyo faa'iido aad iyo aad u weynin badan. subxaana allahu aad akhriso waxay ka dhigantahay adigoo wax sadaqaystay. ahlucilmiga waxay yidhaahdaan qof hadduu laamiga ama jidka geeskii ama kaamigii hadduu fadhiiso, lacag fara badanna uu hayso, kii soo maro miskiinaba uu siiyo lacag, kan kalena dhinaca kale uu fadhiiso yidhaahdo subxaana allah, markuu siiyaba alxamdu lilaah, waxaa shaki la'aana kaa kale inuu ka fadli badan yahay, ka wanaag badan yahay, ka ajir badan yahay. waxaan u baahannay adaba walaalayaal, adkaarta inaan ku dadaalno, nafsadeenna aan qabadsiinno oo nafsadeenna aan barno. mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa alladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, xaalad walba allah ayay xusaan tabaaraka wa tacaala. habeenkii nebiga la dheelmiyey wuxuu ka sheekeeyey nabiyullaahi ibraahim inuu la kulmay. nabiyullaahi ibraahim xog ayuu noo soo gudbiyey, nebiga ayuu noo soo marsiinayaa calayhi salaatu wasalaam. markaasuu yidhi muxammadow,
ummadaada salaan iga gaarsii waa mid waa uu nasoo gaarsiiyo salaan iga gaarsii waxaadna u sheegtaa jannadu inay tahay mid waasica biyaheedu ay wanaagsan yihiin turaabteedii ciiddeeduna ay wanaagsan tahay waxaa lagu beerana ay aada u soo baxayaan ciid wanaagsanna ay tahay waxaa lagu beeranayo iyo geedaha lagu tallaalanayana ay tahay سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله مر والبو سبحان الله أتراهده وأمر والبو جيد جنة الله قلت الله واي جنة أمر كلا تقو المؤمنين تا أما هلو جنها إسكو سيس ما هنا ما إسكو قاب لو نعم ما واكلا فل بديهن وانا كلا وناك بديهن قف والباهبة الدنيا دا انت وچوغ وحاو شغيسي أمو آخرة دي سنة هلية وحنبها أن يدبول عليا إنا كد دالله وحنكو سوغب قبين حديث نبي عليه الصلاة والسلام ليه مؤمنين تا وحوفا لبدن وقف مؤمنة عمر دير لسيي عمر وناكسن ايها الدنبضية سبحان الله والحمد لله خضيا شمي سكار وقو سيدوي عمر دير بالسيي هدنا ربي وحو وافتشي وقدري انو كلمين كاخر يا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله odayaasheena markay xoogaa daada ka daba timaado meelaha lagu mashquulo waqtiga lagu bixiyo waa fadhi ku diirada waa hoteelada waa meelaha la isugu yimaado waay kaartan ku dadaalno khayraadkan ku dadaalno nafsadeena ku hagaagaysa awlaadeena waa lagu hagaajinaya aakhiradeena waa ku hagaagaysa allahumma izza alislam wal muslimin wa dhilla al kufra wal kafirin wa dammir a'daaka a'daa ad-din ya rabb al alamin wa akhni